بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال وحن نقل السعطان وقرقاتي تي بي سولو هذا أصحابي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال سور ودا وحنيد لو ودا جدونا وقتي دا غرقات تي في وصوغلو يا بروغرام دا انسي دينو مركا سور ودا هدي الى هيد ما وحنسي دو كاليدين سو قدبين دونا لابا شاكو او دبقه او غاقابان ايقونا شاكوين آدو حيسالقه وان انوغو قوبجو كاها ايان سيدو كالي دين سو قدبين دونا مركزو دوادا وحن ادن كاوتسانينا انا برنامج كان ادنو شار كريسان سي اي داد كنولا وداگان ميد دادا كالي انا برغاتي تي في اد اساقنا دهدان جوجل كريسان اد سبسكرايب دهدان حدي الهي ادمو laba sheeko oo cajiib ah ayaan idin la wadaagi doonaa. Oday 80 jir ah, oday nin weyn oo nacna xadaayo oo ilmo ka xadaayo iyo qaabka uu xadaayo oo aniga aan goob joog ahaa ayaan idin la wadaagi doonaa. Qisada labaad oo idin la wadaagi doona waxay tahay nin hooyadu ku abtirsada oo qabiil ka sheekeynaya iyo nin aabihi inkiray oo isaguna qabiil ka sheekeynaya iyo sida sheekadu u dhacday iyo sidaan anigu uga falceliyay iyo sidaad adigu uga falceli lahayd intaba sheekooyinkaas oo dhammaan in la wadaagi doona iyo 80 jir wiilkiisu taajir lahay oo hantiila oo isaguna doortay 80 sano ka bacdi inuu guulooda noqdo. Fadlan sheekooyinkaas oo dhammaan in la wadaagi doona. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sheer garaysaan barnaamijka si uu dadka u gaaro. Subscribe-na aad ahdaan Gurgaata TV fadlan waad Google garaynaysaa, waxaa ku qoraysaa Gurgaata TV subscribe YouTube-ka fadlan. Sheekooyinkaas aan idinla socotii doona hore aad idinkugu sheegay, marka hore waxaan idinla socotii doonaa jadwalka iyaga hadda wixii ka bilowda sida aan ku soo geli doono howlaha mataqaana TV-gan ay ku socon doonaan. Habeenka axadda iyo sabtiga waxaan yeelan qaban doonaa doodo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, habeenka siiba axadda ah arrimaha siyaasadda. Dibaydan ku qabanaa meeshan ilaa 6 qof ayaa dibaydka ka qayb gali karta, sidaad hore barnaamijka aad uga barateen ama aad ugu la socon jirteen. Marka haddaad doonayso inaad dibaydka ka qayb qaadato, waa nala soo xiriiri kartaa haddii Ilaahay idmo. Habeenka xiga oo axadda ugu horeysa ayaad maaragtay ka qayb qaadan kartaa haddaad doonayso inaad dooda siyaasadda ka qayb qaadato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sida joogtada u qabtay TV-gan Gurgaata TV habeen kasta axada. Habeenada ay ka mid tahay sabtiga, waxaa dhici karta inaan qabanno barnaamijyo la xiriira arrimihii socday oo la socotaan dhammaantiin la dagaalanka ahaa isdiidada Soomaalida dhexdeeda ah ama midaynta Gurgaata. Labadana waad maaragtay aad hadda sabtigana kala socod doontaan. Marka waqtiyadaas fadlan share gareeya, waxaan kaloo idinka codsanaynaa share iyo like page-kiina inaan page-kana share gareysaan sidii dadku ay u wada gaaro, sidoo kalena inaad YouTube-ka Gurgaata TV inaad subscribe dhacdaan iyadana waad idinka codsanaynaa. Marka sheekooyinkii ayaan rabaa inaan idin bilaabo qaybo ka mid ah. Waxaan ku hormarayaa haddii Ilaahay idmo sheekada odagii nacna xaday waa sheekadaba. Waxaan ahaa wiil yar, waxaan fadhiyay meesha firshada waa taqaanaan ama meelaha lagu iibiyo waxyaabaha yaryarka ay dumar ku iibsadaan sida nacnaca iyo wax la midka. Marka waxaa soo fariistay, soo ag fariistay gabar firshada wax ku iibsanaysa ayaa waxaa soo fariistay nin aan isleeyahay, markaa wuxuu ahay aniga da'dayd oo kale. Ninkaas wuxuu ag fariistay gabadhii, mar walba wuxuu u tilmaamaa gabadha waxba u tilmaamaa. Marka gabadhu eegta waxaa nacnaca waad aragteen, labada dhinac ka duuban yahay, miduu ka xadaa
arinta waa arin dabac ma aha arin ku tiro ku teena aniga idin la hadlayo idin soo gudbinayay ayaa arintan daawanayay marka gabadhu wuxuu tilmaamaa nacnac uu ka xadaa wax kale uu tilmaamaa waa fura marka saddexaad wuu laqaa ma dhadhamiyo afkiis kuma laaxdo wuu laqaa mar wuu ku istaagaa markuu laqayo waa wax dhagax oo kale ah dhib buu ka murtaa ka maraa ilin baa ka timaada anigu waan la yaabanahay marka sidaad ogtihin nacnaca baahi looma cuno dhadan baa loo cunaa ninkani ma dhadhaminaya nacnacii baahina kama goynayo wuu laqaa mid baa ku istaaga ilin baa ka timaado haddana ma joojiyo wuu laqaa waan yaabay ninya cunug yarna waan ahaan isleeyahay waxaan ahay 8 sano meelahaas waxaan damcay si anugu sheegana waan garan waayey ninkan dhibaatada haysata iyo gabadhan xoolaheedii dhumaya si aan ugu isugu sheegana waan garan waayey bal adigu isweydii intaana sheekada kuu sheegin qaabka anigu aan u wajahay adigu sideed u wajihi lahayd intaana anigu kuu sheegin xaaladdan adigu sidaad u xallin lahayd adigoo cunug yar ah oo 80 jir ah waxa uu hadayaa nin weyn yihiin nin weyn yahay waxa uu hadayaa waxaan macno lahayn wax baahi ka goynayaan aysan waxu tarayaan aysan ahayn adigu hadda qof weyna sideed uga falceli lahayd anigu waan idin shoga doonaa sidaan uga falceliyo laakiin adigu sideed uga falceli lahayd u fiirso waan kugu celinayaa ninkani waa nin weyn meel firshaahu fadhiyaa gabadha nacnac gadanaysa waxbuu u tilmaamayaa markay fiiriso nancaw ka xadaa wax kaloo ku mashquuliyaa wuu furaa wax saddexaada ku mashquuliyaa wuu laqaa kuma leexiya afkiisa naca marka wuu ku istaagaa mararka gabal marka ilin baa ka timaado wuu iska tiraa marka gabal mudduu la dagaalamaa halkaasuu istaagaa sababtoo maqoyna waa dhagax adigu marka sideed uga falcelin lahayd arrintaas anig marka waxaan go'aansaday in aan u sheego ninkan in uu xatooyada joojiyo gabadhiina aan fahamsiiyo in xoolaheedii la xaday cunug yarna waan ahaa anigu sidaan uga falcelin lahaa waa idin sheegi doonaa laakiin adinku sideed uga falcelin lahaydeen bal fiiri aad u fiiri saqajaanimada tuugnimada nooca ay tahay qofka da'diisa waxa uu xadayo iyo si aanay waxba usoo gelinayn iyo dhibaatada uu isagu ka maraya naftiisa ee haddana uu ku sii laalaabanayo bal adigu sideed uga falcelinay taasuu mid waa idin sheegi doonaa sidaan uga falceliya adigu sideed uga falcelinay waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sidii anigu aan uga falceliyay cunug yaraan ahaa 8 sano meelahaas aan filayaa inaan jiray sidaan anigu ugu falceliyay ayaan idin la wadaagaya waxaan soo qabtay dhagax nanaci la-eg waxaan ku yidhi adeer kasuurahee adeer weligaa dhagaxaanoo kale ma laqday gabadhiina waan dhegaysanaysaa markaasuu yidhi sidee loo laqaa waaba dhagax markaasa waxaan ku yidhi nanici aad hadda laqaysay dhagaxan wuu ka weynaa nanici aad hadda laqaysay dhagaxan wuu ka weynaa gabadhii marka waxay dareentay in waxeedii la xaday way tirisa waxay tiri shana iga maqan odagiina anigu eeriyaday bal adigu sideed uga falcelin lahayd maxaadse ku qiyaasi lahayd qofka nin da'dayda waqtigaasoo kale ah ee dhibaatada intaas u maraayay tuuganimo noocaasa ku kacay maxaad uga falcelin lahayd waxaad ku matashanse adigu ma aragtay weliga waxaan filayaa sheekadan dadka gabal inay u qaadan doonaan qiyaali laakiin xaqiiqatan waa dhab aniga idin soo gudbinaya sabab aan been u sheega ma jirto weysaa iyo dhowran waa wax aniga isoo maray saasna aan uga falceliyay
cunugu yar anigoo ah si gabadhiina anigu sheego tuuga taa ninkii waa dhihi waaye waxaana xadin waa dhihi waaye laakiin waxaan go'aansaday inaan ka falceliyo sidaas ayaan maaragtay anigu yeelay adigu commentigaada ku soo sheeg bal sidii adigu aada uga falceli lahayd arrintaasoo kale hadda la kulanto adigoo hadda qof weyna ilaa waa laga fiican yahay inaad tira wartuugiyo waxaan iska dhigay qof adiga kaa weyn marka taas intaas ayaan ugu gudbayaa midda labaad waxaa jirta laba nin oo baraha bulshada soo gala waana arrin dhaba iyaduna nin waxaa la yiraa inay heblo marba magacaynaa sheeg hooyadiisu ku abtirsadaa ninna waa nin aabihii inkiray oo yiri ima dhal labaduba waxay ka doodaan ama ay ka hadlaan arrimo qabiil hadalkan si fiican u dhuuc labada nin nin waa ina heblo ina xaliimo ina faadumo ina sahro waxaad rabto u sheeg waa ina heblo meesh maxaa ka maqan aabihiya ka maqan maxaa qabiil lagu noqdaa aabaha lagu noqdaa 24 saacna wuxuu ku joogaa miidiyaha oo ka doodaa uu yiraa qabiilkan saan waaye qabiilkan kan maaha qabiilkan saan waaye qabiilkan kan waaye yiraa ninka labaad aabihiisu inkiray wuxuu yiri ima dhalin xiriirkana wuu u gooyey 20 sano uu raadinayay xiriirku u jaray ima dhalin magacyadii dhan waa ka bedeshay maxaa kaloo la baxay maalinkii dambe odagii sii loogu raadinayo telefoonka loo keenay oo lagu yiri waa kan aabaha la hadal uu ku dameeyey dalkiina wuu ka bedeshay wuxuu ka hadlaa qabaa'il wuxuu yiraa qabiilkan waa sidaan qabiilkan waa sidaan qabiilkan waa sidaan qabiilkan waa sidaan adinku sidaad uga falceli lahaydeen arrintaan oo kale aragtaan anigu waxaan idinla wadaagayaa sidaan uga falceliya laakiin adinka hadday idin qabsato sidaad adinku uga falceli lahaydeen waa arrin dhaba oo taagan hadda wixii markaan yaraa iyo 8 sano markaan jiray iyo waxaas kama hadlay waa naaw sidaad uga falcelin lahaydeen ina heblo hadduu qabiil maanta dhan ka hadlaya nin aabihii inkirayna oo yiri ima dhalina oo isna qabiil ka hadlaya sidaad uga falcelin lahaydeen waxaan rabaa marka inaan idin sheego sidaan uga falceliya waxaan iri haddii nimankani aanay dagaalamayn aniga waxa sidaa saxda dhabta u sheegaya waxaa la yiraahaya u sheeg waxaan ku iri hebelow ha adugu waxaa taa inay heblo sooma ha so adugu soomaali baad u dhaxaysaa waqafaa tahay maadaama aad inay heblo tahay soomaali baad u dhaxaysaa waqafaa tahay inaad ka hadashid ma aha sababto dhinac lagaa jiraba ma ogid waxaad adinku ugu falcelin lahaydeen shaqa adinka idin taalla waay adugu waqafaa tahay aabbaa qabiil lagu noqdaa aabihi dhinaca u jiro haddaadan ogeyn waqafaa tahay soomaali baad u dhaxaysaae arrimaha soomaaliya ka bax maadaama aad waqaf tahay anaad ila dhalan kartaa faarax aad la dhalan kartaa xasan aad la dhalan kartaa maadey aad la dhalan kartaa xaamud aad la dhalan kartaa diiri aad la dhalan kartaa marka adugu waqafaa tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha aad ka hadlaysay isaga bax waqafkaaga ahow kii kalaa soo haray waxaan ku yiri awogaa magacii waa su-aal deg dega mugta aabihiina wuu inkiray haddii aabihii la inkiray awoogii sidii loogu tegi lahaa laysga rabaa
dad aabihi baa la inkiray awoogii si lagu tegi lahaa raba waxaan ku yiri awoogaa magacii waa istaagay ninkii ilaa aabihi ma sheegi karo waa la ogyahay aabihi isagaa inkiray aabihina lama tegi karo ilaa awoogiina lama tegi karo ilaa aabihi la sheega maahan aabihi kalena uu fog yahay soomaalida dhan dadka badan dadka dhan waa ogyihiin awoogaa magacii aan ku yiri markaasa waxaan ku yidhi labadiinana isku qabiila saaxiibka ina heblo iyo adiga isku qabiila labadiinana waa qafaatiin sababta haddaa tira aabahay ima dhalin waxaa lagaa rabaa in aad DNA ku caddayso cid kaloo ku dhashay haddana ma caddayn kartid ilaa ay sababta ay ku dhacday aad sheegtina waa lagaa rabaa ilaa anagu ma taqaana dad muslima ana mogta nikaaxa lagu dhasha xalaal ah ina hebel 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 hoyiswaaqad bergaas la guri saas marka hadda DNA la simaadana habartii daaqada ka baxday habartii la kacday markaas marka waxaan ku yiri marka waqaf ahaada ummadda soomaaliyeedna u sinaada qabiilkana iska daaya dadka reeraha ku kala abtirsadana ha dhex gelinina sababta dadkanu xarigay haystaan أحمد علي محمد أنا هيستا عبد الله عامر حلنا إلا وحن ترسنا يا إلا أوجو يجيش شنو تمنا ترسنا يا نك أنا فارحنا أنتو ترسنا يا إنا هبلو وماشى تكو تري لهذا الربع حليمة فاطمة سهرو ميادة جام ألكاس سهرو ألكاس ميادة كبا حيسا صورة قال ما مركب وحن كوي رجاء وقف كينا هذا وما صنت هاي محمد آدم نور. إيه وحنقول اللي وقف كينا هذا أم بدو صوم على النور الحياة. بل أذن كهذا أرنت أنا وكلا أركتان قاب كده قفل على ليس. نن أبي إنكري أو قبيل كهذا. أبي هذا لو إنكري. وحياة بدنا كذا لنا يا أبا مر كذا إنكرت. كو. وح كذا لنا يا إن هذا أدوه ابن زينة إن عتها. كو. سبته مر كذا إنكرت وحوي أذكى لعيد عليه. waxa ka dhalanaya hooyada inaad caysid oo ku tilmaanto aad aflagaadaysid marka adu intaas u bareeray inaad meel soo istaagto haddana aad arrimahaas ka hadasho waxay noqonaysaa arrimo aad u dhib badan marka waxaan rajaynayaa labadaas inay advice-kayga qaataan oo ay arrimaha ay ku jiraan ka baxaan oo ninkaanu in heblihiisa iska ahaado cid ku haysato male midka kalena meesha uu guuray magacuu ku guuray feega uu iska haysto umma hada waxyaabaha kale ay faraha kala baxaan sababtoo ah waaba ayagu maba ahanba inay ummada Soomaaliyeed kala xigsadaan marka intaas uu gudbo waxa dhacday hal qiso kalan kusoo gabagabeynaya waxaa jira wiil taajir ah oo reer Muqdisho oo taajir ilaahay baa hantisi abiso sideetan jira ayaa wuxuu ku biiray xoogaga wadaniyiinta odaguna waa 80 jir odagii nin iska cibaadaysto ahaa nin masaajidka gala haddeertan wuxuu ayadoo casirkii iyo duurkii dhaafeen isagoo kala jeedu yimaada maalintii wiilkii war aabo iska cibaadaysto 80 jir aad tahay dhaqaale uma baahnid anaa waxaan ku haya aniga kan ku haya aniga kan ku haya wax rabti weydii odagii ma yeelo guri kalaan kugu gadaa intaan ku yeelaa intaan ku yeelaa iska dhaaf 80 sano jirtaa iska cibaadeyso odagii waa diiday wiilku marka mar walba wuxuu ka cawdaa anshur la kordhiyey bishii in lacag 4,500 la anshuuro waxaasuu ka hadlaa odaguna 500 mushaar uu dowladda ka qaataa odagii wiilkii marka qorti isu galeena odagii wuxuu leeyahay mar walba وين العشورة اللي ديبا وين دولة اللي أيدا ودولة إلا أيدا ما ديدني لكن عشورة أنت رديك كبدت أضجي ويل قرط السوق لنا أضجي ويل قرط عنصر مركب سين أسجى أبي وضع مرمن إنه أبي جرو أقرا وأبي صباح هذا دوش قتاج أنا حاكش قتاجو حدو سوى أنا حاكش سوى هذا سين جرو كان هبين والبا إس سوى قبسان عشورة يقو بدني لعقت عشورة ديب أضجي جرو أقرا أضج باور وقتها جرو كيسال كجوج لها
ودوك وحي ما ده قرقي ويلك هبينك إلا هبينك أفر ساعة مرق ما يشوك سيسو على حدنا وحي ليه يهي متقانا ودوك هولي سوطا ويلك مركة تالو سور رادي وحي يري آبهي وما يشوك عبادة سيغا يهي سيدان وحقو شيغا وآن وغا دعيا وادا إنو سكا عبادة سوى حانا كهر أدوك سيدوك شيغي لهدما sad adigu ugu sheegi lahayd sideed uga falcel lahayd adigu markaa adigu soo hidi aniga kan markay soo gaarto waxa ay horta hal la weydiyo aabihi shaqadiisu maxay ahayd markii hore hal la weydi aabaha shaqadiisu maxay ahayd ee markii hore markaas uu dawladda siyaad baray aabba guulwadu ahaan jiray dawladda siyaad baray aabba guulwadu ahaan jiray marka waxaan ku jiraa haddana uu ku biiray markaas uu wixii yiri wuxuu ku biiray xogaga wadaniyinta markaas ay xogaga wadaniyintu waa guul wadayaashii magac laga bedelay marka odagu shaqadiisa uu helay faraha ka qaad laba arrimood ka reebi karta odaga arintaas in xogaga wadaniyinta la baabiiyo iyo in odaga tiisu u timaado ma ahane nin asagoo dhalinyaro ah guulwado ahay hadda asoo sidee jira guulwado ay ku noqday waqti toobadseega uu joogaa guulwadanimada uu dib ugu laabtay salaadii ku seegayaan kama reebi kartid ee aabaha inkaari uu kaaga dhimanay faraha ka qaad adinkii waxaa laydinka rabaa marka haddii arrintaas tale laydinka weydiiyo bal sidii aad adigkuna ula tali lahayd ninka si aan aabihii inkaar ugu dhiman odaguna uusan salaada ku seegin anigu waxaan ku taliyay odaga in faraha laga qaado sababtoo shaqadiisi uu helay wixii hore soo xasuustay waxaan ma waa miir qaadan yahay waqtigaana haddaad kusii dhegto waxaan ku yiri habaaraad ka dhacleysa ee faraha ka qaad aabaha maalintii o dhan beliisa soo joogo ha soo xasuusto hanuunintii iyo orientationkii iyo howlihii ha soo xasuusto isagoo 15 calan sita guriga soo yimaado daalan cunto si ha qabaysto ha nasto ha la hadlin cashuurta haduu ha kordhi 80 kolley haddaadan adiga qarax kugu dhiceen wax yaraa u dhiman odaga ama waxba laga yaabaa xukuumadda aad joogtaa inay baabi'iso ama xukuumad ka dambaysa baabi'iso kooxaha wadaniyiinta guulwadayaashii hore magac laga bedelay saaxiibayaal barnaamijkii caawa aanad kugu talagalay ama galabta aanad kugu talagalay intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad Gurgati TV inaad subscribe saartaan adinku googleka ku qoraya Gurgati TV subscribe dhahaya midda kale inaad sheer garaysaan asxaabtiina aad la wadaagtaan axad kasta iyo sabti kastana waxaad nagala socon kartaan 7 o'clock live Gurgati TV haddaad rabto inaad debateka kasoo qayb gasho iyo doodaha aan ku qabarno halkan waad nala soo xiriiri kartaa doodahana waad ka qayb geli kartaa nooc kasta oo ay yihiin fikradahaagana waad nala wadaagi kartaa barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo axmed cali huday intaan barnaamijkan oo kale dib u kulmayno waxaan idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.